قف الله عليه قف كل لغوه له سوى وحاء كل لغنا بوليس كان وجينا مبارستان ويرينا حكمة بنلتيك سنينا بسم الله الرحمن الرحيم قلبوا ناكسن يدو ما أنت أي تهاي تدبضة بشماج وحن هل كان ربنا إنان وربحين إيو فرين كدر كسابسن ديوان قلن تعود بحياشة دور شوين كبنتلان سيدا الله سعطان با وحا شنتي بشي جانوري بلوني إز ديوان قلن تعود بحياشة بنتلان ونغو مركاتس كداخف الرئيسة دحجيقو بلو غوري انتي ما ننتهاس كدميسي إلا ما أنت وحا سعطي إز ديوان قلن تا قودهان وحا صورنا ما دي إز ديوان قلن تو دي إنغاريس إلا سودني ريح ديقمو diwaan gelinto hadda wax ka socota ila 8 degmo 7 degmo oo gobolka Mudug iyo degmada Garoowe inta kalena way soo dhamaatay diwaan gelinta waxaan aad u bogaadinaynaa shacab weynaa Puntland urada siyaasada heedaha amniga howlwadeenada iyo shaqaalaha weynaha Tibig iyo dhamaan intii naga shaqeynayso hay'adaha dawladda kale ee ka mid yihiin muddadii shaqadaas socotay si hagar la'aan ah hawsha uga shaqeeyay si gaar ah wadanada Tibig guddi iyo shaqaalaha oo dadaal muujiyay muddadaas labada bilood iyo asbuuc ah oo aan waxna shaqeey jirin maalin kastana ay shaqo socotay waxaan rabnaa inaan halkan ka sheegno in gobolada ay diwaan gelintu ka socoto gobolka Mudug 28kii bisha bay bilaabatay February maantana waa 8 bisha todoba weeye bisha 8 daas bari bay socotaa waxa u dhiman muddo gaareysa 5 bari oo ku eeg 12 bisha waxaan muwaadiniinta dhamaantood ku wargelinaynaa inay isdiiwaan geliyaan muddada goobaha ay tagaan muddadaas oo kaliya ayayna furan yihiin goobaha isdiiwaan gelintu degmada Garoowe iyadana labadii bisha furantay waxay xirmi doontaa 14 bisha marka iyadana muwaadiniintu waa inay tagaan oo isdiiwaan geliyaan muddadaas sidaasna u ogaadaan in waqtigu socdo dhammaan dadka isdiiwaan gelinaya waxaa jira oo tan ugu muhiimsan oo aan halkan galad shaqo jiraa idu qabanaynaa inay ka jiraan cabashooyin in dadka muwaadiniinta laga qaadanayo kaararka warqada cadeynta ay hadhow kaarkooda ku qaadan lahaayeen in la qaadanayo arrintaas waxa ku jira dad fara badan oo kala duwan maamulo degmooyin kuwa xaafadeed mas-uuliyiin ururo siyaasadeed dad doonaya inay isharaxaan shakhsiyaad intaba waa la sheegayaa inay ku jiraan waxaan rabaa shacabka horta markuu waad inaan u sheego inay iyagu iska leeyihiin warqadaas in qofka muwaadinka ay tahay xaqdiisa inuu helo warqad inaan idina xaq ugu lahayn inay weydiiso oo tiraado warqadaada nasi sifo kasta ha ahaatee inay tahay caddaynta uu berri kaarkiisa uu ku codayn doono berri uu ku qaadan doono inaan idina la wadaago marka muwaadiniinta waxaan u sheegaynaa reer Puntland ee inta diiwaangelintu ka socoto inaanay warqadooda cidna iska siin qofna uusan xaq ugu lahayn inuu weydiiyo qof allaale iyo qofkii weydiiya ama ka qaatana ay soo report gareeyaan xarunta call center-ka 328 waa soo wici karaan xarunta guddiga waa la soo xiriirin karaan booliskana waa wargelin karaan qof allaale iyo qofkii qof muwaadin warqad ka qaata mas-uuliyad kasta uu hayana waa dambiile booliska iyo hay'adaha amniga waxaan faraynaa in talaabo laga qaado cid kasta oo isku dayday ama lagu ogaado kuwa laga qaaday oo shalay la soo qabtayna waa jiraan iyagoo dad kaararkood urursanaya hadda kadibna waa dembi qofkii qof kaarkiis qaata ama kharbuda goob isagoo doonaya kaar waa dembi qofna kaarkiis lama siin karo qofna qof kale kaarkiis uma dhiibi karo dadkuna waa inay ka waantoobaan dadka ku lugta leh hadday maamulo degmo yihiin iyo hadday xaafada yihiin iyo hadday shaqsiyaad yihiin dhammaantood waxaan uga digaynaa falkaas inay ka waantoobaan qof allaale iyo qofkii lagu helo isagoo waxaa ku lug leh booliskan ugu geynina mabaaristan ugu yeerayna maxkamad baan la tiigsanayna qof allaale iyo qofkii isku daya
مسؤولينتا حافظها إيو سجوين كدوبان ولا وعي قلما كشغينا نحن وشينا إن هي سنشقة كل غين هدوك دمية دمية أي يهدو مد حافظة دي هاي بقى يهدو مد أوروري هاي بقى شقة استديوان قلنتوا عسكرتي بقى عد شغل كله وإيمان كرتكور وريك كرتا نمجرت وإن هي دتك شقة ولا فرع لوجا قالوا دتك كلي لو قلي إن هي كرم يرانجوها وعددك ورودا صحافة حرتا أو هايستا كارك عيمن أو بوغشدا يجن وحفرنا إني صو ربوت كريان ومغالك دوبان عدي ملاك كان عد الله علي عد كل جيالتا إن عددك ورقوض هذا أي كورس نيس أما عددك جاهوري نيس مرك جودهان عددك سبحان قد جن إني كوان توان شعب كنا وإن قرتان حقوق دوبا إن بين لو شيء إن الله أران ميلبان كوغو هينيا إن الله أران عدبا ماركتي نظام كاساسا كار كاغا أدا إسكالي قابو إن هاي سيكدي والغودان ندا رمان تيبك وان بغادين ايو وشاقا دبارده يغودا يغان وحق بغادين ايا إن راعان هب راعيا دا أي لسو عدان داق داقا قدد كاس أن لو أغلان عدنا إن اي سفاان شرق يحين قف كارو غادتو عدي لغو أغادانا أي ماركتي شرعي غمو بانيس ضد هذا الليستي كاريسان وطهن كجورو وان لغو داقي انو بوليسكا انتبا قلوغو سمايو عرمو هودا باجراء ايغانا طلابان ان شاء الله لغا قادايا سيگار عرمتاس كارو ورشد وحي وغو بانتا هيگرو وان عرم خلابا مش آد لوگ استر شیعه ای مال لگ عوان ایو اگر هو داد که این حرف دل لوگی هرای مرکز استیوان کریان کدی ادی ربطه این داد و ایگر است هو گوته تقریبا هوا دا هو ترمان تو جواب دیوان کریتا هگر سفرین لکن وام ممنوع این داد موادینی نل دلایلو و کار که هوا یه شغل دل لوگوری بره بو دکه دیم نارن تاس و آخرین این کن آدی آد بوم هات سنتین فرین تاس بن رمني إن عندك وجود بنا تتكونوا إن استيوان قليان مدة قوام ودمان واستيوان قليان تكارتي أدي أدوم هالسنة.